waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe ee Photoshopka. Contenti, aware, tool ayaan rabnaa maanta inaan isla qaada dhigno. Hadii uu eebi idmo, muxuu yahay contenti aware tool? Habkee ayuu u shaqeeyaa? Muxuu si kaga duwan yahay tooliskii aan horay u soo baranay ee Photoshopka? Ugu horeen, contenti aware tool waa toolka ugu fudud ee aad Photoshopka ku dhex baran doonto. Waa toolka ugu fiican ee aad isticmaali doonto, waana toolka aad in badan ammaani doonto inta aad ku dhex jirtid Photoshopka ama inta aad ka maqan tahay. Hadda laba nin ayaa dabcan inoo muuqato, ninka dunida ugu dheer iyo weliba ninka dunida ugu gaaban. Inaan kala qaadno ayaa rabnaa, ninkan ayaa rabnaa meesha inaan ka qaadno, sidaas oo ay tahayne ma rabna in la dareemo in meeshaan nin laga qaaday. Contenti aware tool waxaad ku dooran kartaa xarafka J, wuxuuna ka mid yahay tooliska la isku dhaho retouching and repairing tools. Si aan u doorto marka contenti aware tool, isaga ayaan kusoo dhufsanaa ama waxaan taabanaa xarafka J, shift ayaan ka soconaa, marka shift J ayaan isla qabanaa saddex mar marka aan taabto. Marka afraad, contenti aware tool ayaa ii doormi doonto, waa haddii aad shortcutka ku fiican tahay. Marka qaybtan ayuu ku yaalaa contenti aware tool, waad ku dhufsanaysaa oo keliya healing tooliskan laga yaabo inay meesha kaa qarinayaan. Shift J ayaa taabanaysaa ama waad ku dhufanaysaa contenti aware tool ayaa si toos ah kugu soo bixi doona. Contenti aware move tool ayay ula baxday Photoshop 2020, laakiin magaciis rasmiga waa contenti aware tool. Muxuu kuu qabanaa? Marka select and move is part of an image, sawirkaaga qayb ka mid ah ayaad meesha ka saari kartaa, lamana dareemi doona in meeshan sawir laga qaaday. Tusaale ahaan, laba nooc ayaad u isticmaali kartaa contenti aware tool. Horta selection ayuu leeyahay, sidan oo kale selection uu leeyahay. Selectionkaas aad u jeedid waa selectionkii aad soo qaadanaysid, waa weliba mid ah free handiga ah ayuu isaga iska leeyahay. Selection scanka waad isticmaali kartaa, kadib contenti aware tool ayaad sii doorneysaa. Marka selectionka uu isaga leeyahay ayaan ku hormaraa. Marka aan ku dhufto contenti aware tool, ninkan ayaan rabaa inaan meesha ka qaado. Waa ninkan gaaban, ninka adduunka ugu dheer, waan rabaa meesha sahay jooga isaga. Ninkan ayaan rabaa inaan meesha ka qaado, xitaa ninka ma ku soconayo meelaha banaanka iska mara hadaa doono. Haddii uu sawir kumbalakis uu yahayna, inaan magic iyo magnetic balayas aadeen u qeer si aan u sinto. Markii aan doorto, waxaan taaban doonaa xarafka delete. Qaybta markii isoo baxdo, contenti aware tool ayaan ka dooran doonaa. Background iyo waxyaabaan haddii aan doorto, sawirkayga qayb dambe ayaa bixi doonto. Contenti aware tool markii aan doorto, okay ayaan leeyahay. Wax yar ayaan sugaa marka. Maxaa dhacay? Ninkii ayaa meesha laga saaray. Control D haddii aan dhaho, meesha waa firaaqo, lamana dareemaa in meeshan wax laga saaray. Contenti aware tool waa cajiib marka, waa toolka ugu cajiibsan ee aad ku dhex arki doonto Photoshopka. Sidoo kale marka ninkan ushan oo wato, waan ka qaadi karaa. Selectionkii aan doono ayaan isticmaali karaa. Balkoonada ayaan ku dayaa marka, waan soo dhaweysaa si aan si fasax ugu wada arko ninkan ushiisa. Marka balkoonada ayaan doornaa, geesoolihii waaye, meeshaas ayaan doornaa, meelahan ayaan ku dhufanaa. Waan iska soconaa marka meeshaan. Haddaad doonto usha bis waad ku socon kartaa, balse aniga ma rabo inaan rafaad maro, sababtoo ah waxaan isticmaalayaa contenti aware tool. Isaga ayaa xalin doona qaladaadka aan galo. Markii aan doorto, selectionkii aan dhammaysto, xarafka delete ayaan taaban doonaa ee keyboardka. Markii aan taabto, meeshaan normal ku ahaato, meeshaana boqolkiiba boqol ha ku ahaato, ogsoonaa meeshaan haddii aysan contenti aware tool kuu doorneen, wax hool kuu qabsamaya ma jiri doonaan. Contenti aware tool markii aan doorto, okay ayaan leeyahay. Wax yar ayaan sugaa marka, si toos ah ushii ayaa meesha looga saari doonaa. Control D ayaan iska leeyahay, meeshaas xoogaa qalad yaraa ka jiro. Waan iska bixinaa iyadana. Doorashada hore gudaha ugu galay. Hadda ninkan ushiisa aawa marka, waa ay baxday. Sidoo kale meesha sirta waad ka saari kartaa iyadana. Delete ayaan taabanaa, si toos ah ayuu u baxay marka. Meeshan yar ayadana waan iska saari karaa. Saacaddan haddii aan rabo meeshan inaan ka saaro, toolkii aan doono ayaan u isticmaali karaa, balse free handigan aan ku isticmaali doonaa. Toolkan ka hadlaya waa selection tooliska. Contenti aware tool ayaan si toos u isticmaalaynaa hadda. Xarafka delete ayaan taabanaa, okay ayaan leeyahay. Si toos ayaa saacaddaas meesha looga saari doonaa. Maba loo maleeyaba meeshan meel wax laga saaray qaabkeeda markaad fiirisid. Maxaa meeshan oo derbigan kalaga duwan? Ayadan inaga saar bal. Delete, okay. Aawe, jiinga dhammaystiran taal ayadana maxaa waay?
قلب ضايم يلا هنجيب اللي جاب دليت أوكي وان في الأمريكا إن كنتم تعبر طول أدفانتين وان كنتم طول كأكو خرابن دانتان أنت كل حجتان فوتوشوب كا ما حكوا حيو كنتم تعبر طول ريد أي طول أيك حيو استجنا السبر كان أيام كفهمي دانا ريد أي طول كل حقوية هاي وقتي هبين أي كاميرا السبر لقاها قاضي مركل لقاها قاضي iftiin kimaasha kujiray ee flashki ayaa isku dhacay indhahaagana waxa noqon doonaan gaduud marka si loo xaliyo heat eye toolkan aan isticmaali doonaa marka waad ku dhufanaysaa in ayga si toos ayaad isha click ayaad hal mar ku leedahay intan sidoo kale heat eye shaqadiisa intaas oo kaliya way marka waa hal mar la click ku seenaysaa isha kalena click marka min hal mar ku dhufato hooshaadu waa ay ku dhamaatay indhahaagana si toos ah ayaa loo bedeli doonaa heat eye wuxuu anfici doonaa dadka habeenka sabrada kala aniga xamal كنت أبير طول إن سلفهنا أيام فيلا السنة على ما سنتهين سود هذا إم بدن ورجينا إن فوتوشوب كمل صرك كاري دون تام ما المهن عشرة سو مقلن من جنالك مشهور إقبص هذا أوجد بس كنت أبير طول أيام إن كرالي كلنيا أذيك محل جاي بهاي مركا سي أذبحن أبرتو أذيك وحون سمي هذا نيك أن خورتي سو كلو وانجري كرنا واسمي سنكرتا بس أذيك هو كودرا sida aniga meesha uu qaaday bikoorada meesha uu qaaday jeenkada meesha uu qaaday saacadda meesha ugu bixiyay darbigan oo samee sidaas oo kale ninka madax ka jar sabirdan waan idin la wadaagi doonaa muuqalkan aan hoos dhigi doonaa cajirkan cajirkiisa xiga ee noobalan ah hadii uu eebe nafta inuu simo